siyaasi saliban oo ka mid ah siyaasiinta gobolka Togdheer iyo weliba xisbiga mucaaradka ee wadani uu wareysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Burco telefishinka Badcaas ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda uu ka dhalan karta heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada kulmiya iyo u cidee. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xisbiyada u cid iyo kulmiya ay baalmirsan yihiin dastuurka qaranka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ku taaba qaaday. isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi labada xisbi xisbiga xukuumiga kulmiye iyo ucid waxaan leeyahay go-aankaasu marka ugu horreysa waxa weeyaan dastuur jebin, waayo dalka kama jiro dalka Soomaaliland dastuurkiisu waxa uu sheegayaa in saddex xisbi qaran ay ku tartamaan doorashooyinka. Sida aanay ugu tartami karin afar xisbi ayaanay laba xisbina ugu tartami karin. Taasu waxa weeyaan qodobkaas. Waxa kale oo dhawaaqaas amase go-aankaas ka soo baxay labada xisbi uu ku yahay kala fogeyn iyo kala qaybin bulshada reer Soomaaliland ee markii horeba ay kala irdheeyeen doorashadii madaxtooyadu, loona baahnaa in xukuumaddu ay ururiso shacabka Soomaaliland ayaa waxa ay noqonaysaa mid sii kala qaybisay. Waxa kale oo dhawaaqa go-aanka ah ee xisbiga kulmiya xukuumadda iyo xisbiga kale ee ucid ay gaadheen uu noqonayaa mid carqaladaynaya inay dhacdo doorasho xor iyo xalaali, one man one vote, free and fair. Waxa kale oo go-aankaasu uu noqonayaa mid caburin iyo cagajuglayn ah oo xisbiga xukuumiga ahi uu ku kacay awooddii inuu sameeyo awood qeylo dastuuri ah Baabir Abiyuus, taas oo sababi karta nabadgelyada aynu maanta ku naaloonayna in ay meesha ka baxdo dalkuna uu fawdo cagaha la galo, inay ku soo noqoto miiska wadahadalka. Gafkaas iyo dastuurjebintaa dhacday in ay xaal ka bixiso oo ay xisbiga wadani iyo bulshada inta qaybaheeda kala duwan ay ka raali geliso kuna soo noqoto miiskii wadahadalka una dhaqaaqdo dhinaca saxa ah ee doorashada oo ah in la kala diro komishanka doorashooyinka lana keeno komishan cusub si ay noogu qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah. Hadafkii aynu ka lahayn geedi socodka dimuqraadiyadduna uu halkii ka sii socdo. Waxa uu sheegay in uu ka degay farastabadii. Waxa aan leeyahay sabab ay farastabadii uga degtaan, idinkoo maanta taladii haya ma ay jirto, culays iyo idinkaga yimi bulshadana ma jirto. Waxaan idin leeyahay ka shaqeeya isku duubnida qaranka iyo rajada ummadda. Maxamed Cabdi, Badcaas 24 TV, magaalada Burco.